أما دغميت كقلبيت كقبل كثناء قارهان بيش مصاب كر أكل ورباهينيت كغبتاي مقالة برعو يا حرنتا قبل كتقدير أيا تعسو دريه لدو كب حيا الله هون حرستي مرحون مالتي شالي لقود دلي ديغان كردوب لي إيه كونفورتا مقالة عيرقابو وحينا مدح دغميت كان باغ نبضي درين بيش أو مرحون كاسي كسو تشيدو وحينا مدح دغميت كان يشيغن إني أرنتا سحلنا بديت كتاقيهين بل ساي دوني يم بيش أو مرحون كاسي كسو تشيدو إني حلنا بديت كلاقشو وحينا عرب كو كدف تاني إني دعضا داسه دعضا فولحن وأي سميين داد غير المسؤولة وحنا مدح دغميت كو أرمها سيكه اللي يهد اللدو دي أيو دقنا يا سيدتان جيف عاقل أحمد يوسف محمود أحمد رسنجلي وحنا كقبانا هنا باغ نبات قليو باغاس او انو بيش موسى ابو كر اه بيش انا لي احمد بان ادرينا باغانا و نبات قليو وحنا لا نهايم كيريد عشان هلكا كدعطي تحسب انو كدرينا تاس وكتير عيون وضد السرقامين باسمي وحلوات الشضي معها نبدي نيا نحران اي تشبين اي ماها وحقوق سيسم معها وحنا لا نهاي هلا اتكيو هلا اتكيو سيدا سانسو تشيدينينا انا او تي هوري هاو شيدي كو هاو شيسان او ودني او لا سو سونا باتن ندعدي بركا اسما قسيان مسانا مدول با سيدي بان اوغ حالينا لبدا هولود با وحنو لانهاي بيشنا لي احمد وحنو لانهاي باغ يي نبد غليو وينو كيني وحا ددكا خن خمي جبيينا ان شاء الله الله قد لغاتو سمري ايمان الله لغا قاتو انت انا ان اسكو سو غادنو انت اسانو سو ديرينا ان انيغو اه جيف عاقل فيصل ابو بكر حسن وحان هالكا كان آنو تعسي اوغا ديرينا بيشنا لي احمد اي غارهان قويسكي اوكا بحي مرحوم كاسي ان ارين تاسينا و ارين داد غير مسؤول اي سمييين ما ها ارين ان عيدك اللي كدن بيسي داد غير مسؤول اي سمييي تان اي تي هوريبا وحانو لينا هي والالا هايو نبت قليو اي وناق وينو هالكي سي ارين تانا وحبانو كغبانينا haddaanu nahay beesha Muusa Abukor ee halkan waxa jooga waayeelkii gobolka Sanaag madax dhaqameedkiisii iyo waayeelkiisii waxaanu leenahay si wanaagsan baan wax uga qabanaynaa waajibkeedaanu ka qaadanaynaa dadka arintaas sameeyay waa dad qeyr masuula tan iyo tii hore wax xidhiidh ay leeyihiin ma jirto tanna waa dadka qeyr masuulka waxaanu talweynaha leenahay naaleeyaa Axmed nabad iyo wanaag waa inoo halkiisii gobolka nabad iyo baar lagu wada nabadgelyo lagu wada noola waxa halka dhacay ee dadka qeyr masuulka ah aanu ka anaga ay sameeyeen waan waxbaanu ku qabanayna si degdeg ah u arki doontaan waxaan leenahay walaalayaal nabad weyno halkeedii wanaag weyno halkeedii iyo wada deganaanshihi iyo walaalnimadii sidaas aanu idin sheegayna mar labaad waxaanu tacsi u direyna beesha guud iyo gaar ahaan qoyskii uu ka baxay marxuumka ilaahay ha u naxariiste anigoo ah chief aaqil ibraahim ismaaciil jaamac lixle chief ka baha faarax anigoo ah halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id anagoo ah beesha galbeedka gobolka Sanaag anagoo ah ayaanu shir jaraa'id ku qabanaynaa beesha wadan barka xayo Muuse Abukor anagoo ah ayaan halka shir jaraa'id ku qabanaynaa shirka jaraa'id oo daaran arintii ka dhacday shalay toomeesha la yiraahdo Boodley halkan waxaan ku dareenaa tacsi waxaan leenahay Ilaahay weena ilaahay raajicun samriye ma leeyahay maxrumka ay naga siiyo isagana ilaahay u naxariisto baan leenahay baaqa annagu waa direynaa baaqaas waxa weeyaan waxaan u direynaa beeshana Ilaahay Axmed ee aanu dariskanahay ee wada deganahay ee gobolka Sanaag wada deganahay ayaanu baaqa u direynaa baaqaas waxa weeye baaq nabadgelyo arinta halka ka dhacday shalay to arin loo tashadeen baan ahaa arin reer ku kacayna ma aha waa arin dayday sameeyay anama yaro dayday oo sarqaamin ayaa arintaas sameeyay arin loo lagu tashaday ma aha arin colaadeed ma aha waxaan leenahay walaalayaal arintaas sidii wax looga qaban jiray baan wax uga qabanaynaa gacan ku dhiglay wax looga qaban jiray ayaan wax uga qabanaynaa nabadgelyo aan ku baaqaynaa nasuuga baan u leenahay aniga magacayguna waa Jiif Aqil Cabdiraxmaan Ciid Maxamed nabadgelyada gobolka Sanaag lagu wada joogaa diwaan nabadgelyo qoto fog bay ahayd tii waxaanu qabnaa inaanay arrintani khuseyn waxyeelana aanay u geysan karin wax laga tashaday oo la isku ogyahay oo tala reer ku dhacayna maaha waa dadka maartay iska maangaabka ah ee waxba garatada ah ee fidmada la wareegaya maadaama ay dad ee fidma yihiin xaggiina la way joogaan xaggayagana way joogaan kuwaasi de haddaynu isku yaacanana qolala mahadin mayso
marka waxaanu u baahanahay inaynu deen nabadgelyo aynu ku wada joognay gobolka Sanaag aanay arintaasi waxba yeelin dhacdadii hore ee ka dhacday isla goobtana xiriir lama laha labadaba waa laba dhacdo aanan maartay anagu raali ka ahayn waa laba dhacdo oo si khaldan u dhacay tii horena sida aad maartay uga falcelisayeen ee aad u sugeysayeen waa idinka mahadcelinaynaa inkastoo aad tan dee jawaab ka bixiseen oo dee tuulo la gubay waxaanu leenahay waxba ha ku darina aan isugu nibaadno isku soo gaadhno magacaygu waa caaqil xasan maxamed caweed waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba haddaan nahay waayeelka muuse abakore ee gobolka sanaag arrintaa ka dhacday boodley waxaanu marka hore ka diraynaa tacsi baanu ka diraynaa ilaahay waxaan u baryaynaa marxuumka halkaa ku geeriyooday in ilaahay naxariista janno ka waraabiyo marka labaad waxaanu leenahay walaalayaal wax way dhacaan laakiin wuxuu marka ay dhacaan ayay ugu fudud yihiin waxa ugu horreeya unba ugu fudud wixii kaleba waa ka sii xumaadaan waxaanu leenahay wax dambeeyay ka dhiceen annaguna arrintaa sidii laga yeeli jiray dhacdooyinka laga yeeli jiray ayaanu annaguna ka yeelaynaa aniga oo ah jiif caaqil xasan faarax gudane waxaanu ka qabanaynaa nabadduna waynu halkeedii naaleeye axmed nabad wanaagsan baa noo xidhan nabaddii wanaagsanayd halkeedii bay nooga socon doontaa baaqa odayaashii waayeelku suuxgaradka muuse abakar soo jeediyeen waan la qabaa anigu reer booda caddaan ahay yuusuf cali axmed caaqil yuusuf cali axmed baa la yidhaahdaa nin waliba muuqaalkayga arka wuu garanayaa waxaan tacsi uga dirayaa gaar ahaan qoyskii reer yaasiin madoobe sidaasaan tacsidaa u dirayaa arrinta waa laga xun yahay tolka kalena waa ka xun yahay gaar ahaan iyo guud ahaanba sidii wax looga qaban jiray baa diyaar looga yahay arrintaa waxbaa laga qabanayaa samir iyo wanaag baa muujiseen tii horena dee waa idinka haddii laba leeyahay si fiican baa ka yeesheen tan maantana dee ku dara hawshaasina wax diyaara oo dee loo ahaa ma ahayn wax laga ballamayna ma ahayn sidaasaan u dirayaa baaqa baaq nabadeed baan soo jeedinayaa deegaankaana dadkan ka mid ahay waxaan kaloo halkan tacsi uga dirayaa reer yaasiin maxamed xasan waanu nahay dad aanu qoys gaar ah oo isku qoto dheer nahay dhibaatadaa ku timi iyo geeridaa naxdinta leh ee shalay ku timi aad iyo aad baan uga xunnahay tacsina waan uga diraynaa insha allaahu bismillaahi kariim in ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo oo ina ka wada siiyo maxaanku idhaahdaa wixii dambena ilaahay nabadgelyo iyo isu imaatin iyo wax ka qabad ilaahay inuu isugu keen keeno magacaygu waxa weeye maxamed cismaan liibaan jiif caaqil reer sanaag waa is wada yaqaan arrintaa waa mursal xigmaawi wararka bulsho tv